dowladda baareerka baxaya waxaanu qaadanay hadaan doordinahay go'aana waxa ka soo xareeyay dhex ka noqon dhex arab ethiopia dowladda kamaysaya eritrea anagu waxaanu hay somaliland nin walba gacan nabadeed baan u haynaa nabad iyo iskaashi ninna anagu dagaal kula socono ninna dagaal lagu qasbi maayo u yeeri mayno waa inay ahaataa somaliland dooni dhexmaraysa badweyn nabad ku socota aqoon ku leh garanaysa xidigahaya badda say uga dabaalanayso kulanti wacan oo wanaagsan khiyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mamudan oo meel kastoo aad naga daawanaysaan ku soo dhawaada barnaamijkan kooban oo aynu ku eegayno nuxurka khudbada madaxweynaha jamhuuriyadda somaliland uu ka jeediyey madasha qalinjabinta arday ka baxday jaamacadda camuud ee xarunta gobolka awdal magaalo madaxdiisa boorama nuxurka khudbadan madaxweynaha oo u badnay dardaaran iyo dhiirigelin iyo talooyin uu siiyey da'yartaasi ka qalinjabisay culuumta kala duwan ee ay ka baranayaan jaamacaddaas sannadihii lasoo dhaafay ayaa madaxweynuhu waxa uu ku bilaabay sidan uma hadaqaynaa inta ka qayb qaadatay inay noo suurtoodo inaanu quruxda iyo jaamicadda iyo cilmiga kasbanno intiina nool iyo intiina shaqaynaysa dadkii ku soo tabacay oo fara badan intii dhibatay allah u naxariisto kuwa noole ka soo qayb qaatayna mahadnaqiyo abaal baynu u hayna waxay la tahay saleemaan oo maanta yidhi shaqada waan ka degayaa waan gaboobay waan daaray anna waan ku xigaabay da ina tahay waxba idigama weynaya laakiin waxaan weydiinayaa brofesor saleemaan macalinkaagii baa nool principalkaagii iskuulka ku qoray oo caafimaad qaba oo weli shaqeeye xagebay wax ka siiyay adiga xageed noo dadejinaysa xasan meegaagu waa nooli labadii naadire qoray mid xamar baa lagu dilay markii xamar dadka aqooyaanka lii abyan muldhato maxamed yuusuf buuha ninkii soo qabtay isagaa shaqada qoray isagii abyan baa lagu dilay tale oo hayb loo dilay jaahilnimada qaarkeed xasan oo naadir u ahaa oo laala matrik soo saarina waa nooliyay macalimintiis marka dee haddii dadkiisiba weli nool yahay xagguu noo dadejiyay garan maaye waa kan beeshankii bilaabaye waxaa xilku ku soo socdaa isagu dhaqaaq waa lagu xigayaa xilkii uu soo socdaa nin la sugayow yaad sugaysa shalay uunbay ahayd laba boqolba boqol maanaan gaarahayn afar kalaasoo soddon qaaran shalaatiyiin baanu ahay camuud maantana alxamdulilah intaasay kurolela kaatay iyo adduunka waxay la tahay dee macalinkaygiina waa ka hadlay niman tacliinta yaqaana waa ka hadleen waa gebiyey nin yaroo dhalinyaro ahoo shirkad ka socday aftahamina waa hadlay mawduucii maanta halkan loo hayo intii laga yidhi dadkii yidhi halka ay ka qaadeen baan ka qaaday halkay dhigeen baan dhigay uga dambayn maayo si fiican ba u sharxeen maanta xafladan u joogno aniga waxay la gudboon in ardiyo warrabo oon qaranka idin ka warrabo oo waxaad sugayaan idin ka warrabo toddobiyo labaatan sano ka hor halkan waxaa lagu qabtay shirweynaga shirka boorame intiina xaggaa ka soo jeeda waalidka mooyaee maanta qaranka jabinaysaa berigaa waxaa laga yaabaa inaanan da-diinu ku sinayn badankii unacdaan dhalan qaarna aanan garan karin xaaladu sida ahay in badan halkan joogtaana aanay waayaara u ahayn intii nool ee maanta fagaaraan fadhaana way yar tahay oo kulle waa wax tiro lagu tami karo gudoomiyaha guddida bu ahayd camuud iyo dhowr inoo kale ka muuqdo shirkaas oo shan bilood ku dhawaada fadhiyey waxay isugu timid somaliland oo dhan shirkaasi waxaa lagaga arrisanayay xaaladii markaa joogtay soomaaliya iyo somaliland oo lixdankii midoobay oo dowladdii ka duntay maxaynu yeelaa haddaynu somaliland ahay baa laga tashaday waxaa ka horreeyu daba socday shirk buco oo go-aan lagu soo qaatay loo dhammaa waxaa ka sii horreeyay mid berbera ah oy somaliland isugu timid oo dhibaato ee jirta awgeed ergada qaar ku dhinteen dadka imanaya halkan waxay soo jibaaxayeen kuwa burco ka yimaadaa malaha ilaa boqol checkpoint oo ciidan degayay kuwa hargeysa ka yimaadaana malaha sodomeeyo kuwa dilo ka yimaadaana dhowr iyo toban bay boorama usoo socon yihiin checkpointska yaala xaaladaha
ayaa halkan waxa loo fadhiyay muddo dheer. Waxaan u malaynayaa jaamacadaha iyo iskuulladu inaanay si fiican u dhigin hawlihii halkaa ka dhacay, oo aanay dhallinyaradu aada uga dhergsanayn marmar khudbada meelaha odayaal una ka akhriyaan mooyaane. Shirka dadka reer Boorama culays ku dhahaa bay qaadeen. Hoteelada waxaa jiray oo qura hudheelka la leh harow meel cawaalo bustaaliyo yarna waa laga rabo hudheel ma hayno waxa qolo la seexdo laga reeco cawaalo ka guura erga ka badan 1500 qof oo Soomaaliland akhyaarteedii siyaasi professor sultan ganacsade sheekh dhalinyaro dagaalyahan colonel janam jabhad ayaa isugu yimid. Boorama aqalaba weyn ma lahayn aqla yar bah dhammaan qof walba reer Boorama gurigiisa wuxuu qaybiyay laba inuu galay inuu marti siiyo. Maxay Boorama culayska u qaadaysa? Maxay dadka ku xukuntay? Waa ku xoog weynayd. Maxay u qaaday? Danteeda ku jirtay mustaqbalkiina inaa jaamacada ka soo baxday bay saa waartiin u qaateen. Waxay u soo qaateen in la helo hal marka hore nabad lagu helo iyo in la helo hal dadku ku wada dhaqmo oo Soomaaliland ay dhamaanteed ku wada dhaqato oo ku wax ku wada qabsato. Halkaasina wuxuu noqday inay dawlad dhisto Soomaaliland si ay uga baxdo dhibaatooyinka mustaqbalka u yeelato. Halka waxaa lagu qoray xilqalabaadka horeeyay oo isku xira dabirka isku xira Soomaaliland oo dhan oo markii dambana 2012-kii u beddelmay istoorka maanta aan isku xirno oo taleedu rahay. Shirkaasi midhihii u dhalay waxay noqotay nabad caama hayska jira dhibaatooyin iyo dowlad Soomaaliland oo tii hore jirtay ee lagu dhisay burco oo markaa dhibaatooyin badan haysteen oo jirtay awgeed in la jadiidiyo oo Soomaaliland intii ergaha isku raacday oo nin walow hebel ilaaba jooga bariga galbeed in la ilaahdo dowladda noocaasa oo saasa oo saasa uu sameeyay distoorkaale madaxweyne madaxweyne ku xigeen aqal kuurti aqal baarlamaan ayaynu dooranaynaa iyadoo shil lahayn oo dowladda ina taageerin oo cid shirka malaha talayaal ay waxa lacag keenay cid kale waxa ku haysta rashada barood iyad ma isku tashanaysay qurba joogeeda tajaarta markii waxa waxay jiray ma jirin barigaas ayuun baa isu geysay dadku markay go'aan gaaraan ay aado ka talayaan ilaahay talada waafajiyo sidaas soo kale wax dhista dawladdaas erista waxa horeysay Tiibur Cali uu soo dhisay oo Cabdiraxmaan Axmed Cali hayay oo dhibaatooyin badan oo kulmeen durufi jiray awgeed tii halkan ka sugeysana waxa loo dhiibay Cigaal iyo Cabdiraxmaan Cali meel wacan bay wax geeyeen hay'adii bay noo dhiseen nabad bay ilaahay ruux ka qabteen hay'adii dawladda bay abuureen ciidamadii baa la mideeyay jiro dhulka la baneeyay meeladii baa la guro qaar loo doontay waxay soo gaarsiyeen meel distoorkiina jira xisaab in la furana la haweysto goboladuna wada dhisan yihiin tir riyaal iyo Axmed Yuusuf Ismaaciil ka dambeeyay iyadoo markaa jaamacadu bilow yihiinood aynu soo galeyno dareerka imi wax raadaan marka abaartu ku jirtay ee saanku u raadiyo wuxuu lahaadaa urtiya saxan saxadii na qayb soo galay iyadoo markaa dawladda soo bilaabayso ayaa raariya waxa soo baxsatay oo loo filayay inay laba noo waliba waayarno dawladda yihiin ilaahay uu ku gargaaray caloodayna way keeneen oo ilaa doorashooyin dimuqraadi ah oo adduunku way naga yaabo oo cod iyo mid ah ayay la gaarsiiyeen iyaguna ilaahay dawladda ka soo qaaday. Intaani walow xir soo qabtayba saddex hal unba u haystay udur xaalka saddex hal unba uu kale xakareen marka diinta islaamka la kale isaga ilaahay wax ka dhacay koow inuu Soomaaliland isku hayo dadkaas Soomaaliyeed durufaha soo maray ee kala aqliga ah ee kala qolada ah ee kala danta ah ee kala aragtida bari iyo galbeed iyo koonfur iyo bad iyo bari iyo buur waxa jooga iyo nin walow aqli laba ka aqoonta leh inuu isku hayo oo dibada wafaro qoys ka ka fikir afsaada arro kale dabacadaas ay u haysa afartaad meerka tiinka warran waxaan isku haysaa Soomaaliya durufteeda
نن ولبا تاسه دو شو صارن يا كله دو شو صارن تعرف تاسه ده كله ده أهل الحل والعقل دين تقول هذا هذا كوا يا كا ولما الله لبا يا كا تذكر أمد لي استمر ده حلقة متك صدق يا كا أقوى يا كا تعال تبرسي كوا كتير كنا قردينا ما تشوف أيوة حلقة سلسة عليه ماذا حلقة لك ويقفك وحلويه حلقة سباتها أقوى يا هم باتها سرت في ذلك واعترافه وحوية أقوى قرن كونه بعد قاعدي واد كجد تتي قويس واد كجد تتي قورك واد كجد تتي قفني ماذا سلطان بالا قاعدي عاقل بالا قاعدي وما تقول كده وجهك ستي حل بال قاضي كوا قن يكوا كري يدري كده حيس ما أنا تسوى الله يسوى وأنا كنا تشارين لكن ده ترى ده نقول رأي ولا تحسان عيسى ده حل كم الدنيا قرر كيس كويس إير ما ها غير درب حي ضيال كم كل رتيد هذا إذا عقل يكشي مركاه هو جامير نقول ما يصير شيخ ما ده وزن نقول ما يصير حل قاضي ما يصير ماذا حوير إلى أبا أمواري هذا أنا ديار وهاين إن القف كاسور تي ده اسك حد يسقناش تير رياله تي أحمد سيلاي يقول حكتي هلكي وددي يوم بهيس سمعنا اعتراف تلور هذه مشروعية هالور نصر دقالك ورها لو قاو وايو حل وحوي النبضي بسوق رسي أقولتي بسوق رسي مركات دورة دلوا حو برابط إنا وش قيسو أذيك جد بشر مركات أي حلاش إن كل بب كل بطلاب على قاضي نكيم كالكن كهذا يه معلم كاوي حويلي علمي كل بمت بعد إنت كل بمت بعد سوق هذا برايورتيه مدرنا تقارن كنا كل بمت بحر يسوق بمت بعد سوق هذا لي مركات كاوي حكم مركات وسيلة برابي نبضي بسيط كيستي أقولتي بقولني مرغية يرتدي سوالف هذا عدو بدل سكير هذا سوء إلى هيك هرتوا جديد بدبة ترى واحد من بلابي هرو مرنتي يعني أول قلنا شيء بدنا هذا إنت هسون ما تيجي هرو مرجع هذا سوء قاري هل كي ما كقبتي واحد كده راي إلا هرو دور دورك ودور دور أولاد هذي كلا وش بس وين الأولاد دور دور جديد هذا دور دور الاستوى هي ذي الحاجاتين وأنا هم من هول بدن هذي كان نفط هذا قويس كمرك هذا هاي مر والبر لا مش خسرته مر أباه بعض عروان سألته عنانته مر كي يروى عروان ده جوا عروان هي هذا نوى قويس كي هذا نوى هاي سا قارن كينا وين التواصل سا وحي كده حيينا مر كوا وين كو إلى رسا سيدا وجود دو عدالة إلى هم بقال لكن إلى كده ده شو ده كلا برا إلى وحدري أو مديه أو اسمه يقرأ أو قاطه هل كاسين وما أنت مرينا إلهينا ونوافتين بدنا نقاضوا إن بعضان بعضان بدنا ودمانتي إن تدمنا وحدي شيء يدك يسوع سوا إذك هل كان يا هيد شلبا يا هيد محمد حاتونا عجرو براي مينستر وحمر كيد بن وجي يمد لا بريدي غير بحكتي سار الصبي سلبا هو أشوعي وحنو آخر بريطانيا قلنا سلام هذا حضرك ريا نراهد وقر إيان ولا يا قاربة ما ترى أنا قاعد كذا له وقاعد بريطانيا قاربة سأنا حلك هذا يردوه waxa aan isku tashanay dhibaatada dadka la iska fahmayo mar ma la dhameyn karo waa bilow dawlad wanaag walaaltinimo wax qaranka wada ilaashado dawladda wada ilaaliya meel wacan bay ino mareysa oo ilaahay mahadi ah ilaahay inuu ugu gargaaray go'aankii ay burciyo ku qaadanay boorama maanta halkaas uu maraya waxana ka marqaatiya xaaladda maanta adduunka ka jirta ee geeska afrika ka jirta iyo Soomaaliland say tahay ayaa ka marqaatiya go'aanadii bariga odayaashay inay qaateen iya dadkii joogay idinkuna ka aqbashay dhalinyarada ay inuu sax aha oo inuu mahadinay oo inuu meel wacan mareyno ma xaflada maanta iyo Soomaaliland maanta geeska afrika wax ka dhacay la ka joogto ayaa marxaatiga ilaahay baan ku mahadnaa maanta isu sheeg meel wax geeska afrika dhacay dad Soomaali baan isku xigno waa Soomaali walaalana wanaagoodeenu jecel dhibaatooyada gaadha waa dhibaatooyada ka gaaray tii horena waynu wax xunaa ina goor italahay oo dhaqaaleena aan cidna ixtiraafin oo dowlad lacagna siinin oo ina waxba lahayn markasto ay ku timaado masiibo dabiici ah Soomaaliya dadkii jawharde ki berdweyna dhe mar walba mucaawada weyn iska gooyna inagoo eegayna waxaanu sunahay Soomaali meel joogtaba meel banaa diyaar banaa inuu ku caawino waxaanu u taageerno laakiin waxaanu leenahay talada wala kale Soomaalida Soomaaliya tana dhisantay
haddaad adugu tan nala dhisi lahayd oo tan ku dadaal lahayd inay wanaagsanaatood qaska ka deen lahayd adigana waxbay ku tari lahayd anaguna intanin ka badbaynu qaadi lahay. maanta dagaalada geeska afrika ka socda ee jaarirkeeda ka socda ee ololaayay somalilan nabad buuxda ayay ku joogtaa, ilaahay waa mahadale. laba, shicibka intiisa badan baa leh nabadda oo iyaguna ilaashaday. waxaa kaloynu u mahadnaqaynaa dadka naftooda u xuray ee maalin walba u dhinta ee xabad ugu dhacdo isagoo nabadda ilaalinaya, qaarad ilaa qaarad ay wada garanaysaan ee qoysaskunu ka mid ahaayeen iyagoo nabadda ilaalinaya lagu laayay. ciidamadu dadka waxay dheer yihiin, adigu aqoon baad ku caawinaysa, adigu aqoon baad ku caawinaysa, talaad bixinaysa saa yeela saa yeela, qoyahro odaygu talu bixinaya. baacimturka shirkadaha noolaha barkeeya marka la adkaado loo carara lacag bay bixinaya, laakiin nan naftiisa huraaya oo inaydan maanta idinku dhimaan askarigii halkaa jooga wuxuu diyaar u yahay hadday balaayn cadday xabad soo dhacdo inay nabad galo isagu xabadda isu dhigo. ilaahay baa lagu mahadiyaa inay helada caynkaasa oo soomaalilaada ilaaliya. dhammaanta inaynu herkaa gaadhnaa baan doonayaa oo nu saa isoo ticlaana haddii alla ilaahdo. camuud maxaa ka rabaa maanta inabada ka baxaya iyo hablaha ka baxaya? camuud laba har isku heli mayso. waa jaamacaddii qaranka ugu horreysay, waa jaamacadda ugu wanaagsan soomaali afko inta ku hadlaya soomaalilaand oo dhan baa soo marto nin walba ku faanaya ka dhigta. waxaan doonayaa waxay joogtaa hoygii lagu qabtay shirkii booramay, waxay joogtaa magaaladii lagu sameeyey calanka soomaaliland midabkiisa, waxaa ka baxaysaa halkii lagu sameeyey heesta qaranka soomaaliland, waxaan ka doonayaa oy soomaaliland ka sugaysaa jaamiciyiinta reer boorame iyo dhalinyarada boorame iyo odayaashooda iyo waayeelkoodaba inay qaadaan qaranimada soomaaliland caalankeeda, sharafteeda, horumarkeeda iyo taladeeda inaad horumood ka noqotaan baan doonaya. annaga aan ku faano waa jaamacaddayda. waxaanu kusoo gabagabaynayaa halkan maanta soomaaliland waxay baahantaa in aqoon lagu maamulo. nabaddii odayga caaqilka hayay ee labada qabiile geedka ahayd waa la dhaafay. nabadda maanta meel ka xumaatay, meel ka xumaata dalka ka mid a waxaa ku jira ruushiya, maraykan iyo cid kasta iyo dowlad kasta iyo khaliij iyo orkuda jira. magaalo kasta oo dalka adduunka jirta maanta hadday waxay dhacaan gacmo badan baa soo gala, dad aan aqoon lahayn oo waxaa garanayn kama dabaalan karo. waxaan doonayaa jaamacadaha iyo ardada inay kow ka noqdaan nabadda qaranka inaa ilaaliyaan, maadaama adduunka uu noqday meel laisuda gaaro oo la wada hadlayo dad aqoonlu baa nabad ahayn kara oo garanaya dalkooda waxa kusoo socday wuxuu yahay. kow, waxaa aynu dhaqanaa xoolo. xoolihii sidii loo dhaqaya waxay u baahan yihiin cilmi. haddaan si cilmi loo dhaqay sidii waalidkeen u dhaqmaayay ma soconayso. roobkii wuu yaraaday, abaartii way badatay. haddaynaan fikirin ilaahay bini aadma uu idinka dhigay, walaqad karamnaa bani aadama khaliifatan fi lard bay dhahay, kuwa aqoonta laanay fuulaysaa wali waajibaase idinka ardila hadaya ayay kow ka tahay. abaarta inaad ka hortagtaan baa la rabaa oo aynu u raadinaa sidee dalku biyo u helaa beeryo xoolo ugu noolaada ama dadku cabo. magaalooyinkoonana way haraadan yihiin, boorama way haraadantay. maalimo saddex ilba afti bilood ceel baynu qadaa uu guraa, caqli ma laha, aqoon baa la rabaa. yaa risarji samaynaya, yaa hawsha ii soo jircinaya. markuu aqooyaanku soo shiilo talada, abaal baa lagu qabaa dalka, taasaa lagu wada. aqooyaanku waanu ka baxaa foorarka hoose, waan ogahay maanta intiina u reqota muxuu nagala hadlaya madaxweynuhu. maanagi xagga shaqa tagto aan leenahay inaad shaqay abuurtaan rabaa, inaad biyay sahamisaan baan rabaa, inaad xoolaha dhaqdaan baan rabaa, inaad dalka baacimtan iyo xisaabood furtaan baan rabaa. dee saasaa la keenay intaka horreysaba intaa inag bay keentay. kaasaa maanta dadaalkaygu yahay. nabad baynu joognaa, dababada bahreer ka baxaya waxaanu qaadanay haddaanu dowladda nahay go-aana. waxaa ka socoy reer dhex ka noqon dhex carab ethoobiya dowlad kamaysaya eritrea anagu waxaanu hay soomaaliland nin walba gacan nabadeed baanu uhaynaa, nabad iyo iskaashi. ninna anagu dagaal kulama soconno, ninna dagaal nagu qasbi maayo u yeeli mayno. proxy war iyo dagaal laysu adeegsadaa horu inoo dilay waa tii ay ku aabaday tii hore. waa inay ahaataa soomaaliland dooni dhexmaraysa badweyn, nabad ku socota, aqoon ku leh, garanaysa xidigaha iyo badda se ugu dabaalanayso. taasaa inoo ballana, taasaynu ku wada dalkeena. markhaatiga ugu dambeeya waxa weeye, soomaaliland maanta xaalkay maraysa nabadda,
iyadoo waxaas dhacayaan ayay Soomaaliland qabsatay doorasho kuwii doorashada ina baray ee Mareykan iyo Ingiriisku ay nagu majirteen in ugu bogaadeen cadaaladda nabadda iyo aqoonta ay ku dhacday waa wax ilaalo ugu mahadiya shicibkan ugu mahadnaqaya xisbiyadan ugu mahadnaqaya guddiga ka shaqeysa ugu mahadnaqaya iyo cid kasta oo wax ugu tartay waxa Ilaahay mahadiya in aan lacagta ku baxdo fara badan oo in la yareeyo ay tahay kharashkaasi oo aad in ugu badan culays ahaa in 100% ay Soomaaliland bixisay oo ay ahayd cashuurtii dadka laga qaaday oo loo kaydiyay inaanu saat hadaba isku tashano weey maxaynu maanta guur baan joognaa dawladdu mucaaradii muhaafid ma kale mucaaradka qayb u haya aqalkii baarlamaan ku haya meerada qaar buu haya dawladdu inta kale haysa maxaynu nahay noo mucaarad dawladdu shaqeynaysan oo wada shaqeynaysa laga yeeri maayo ma waay aheen gudoomiyaha mucaarad baan oo aanu dawladda ka soo jeedsanay qaranka qayb ka haysa wadaw taas meer ka soo baxay isbi kale qaranka baad qayb ka soo gashay isbi wad ka timid isku xil baan nahay sharciga dastuurkii qaranka ku dhaqmaysa maxaynu yeelay talo wadaag mucaarad muhaafida waatayn ku nabadgelin haddii aanu saaf ku adan baro qabanaan waxa soo ogolaan hadii la yiraahdo idin ka hadlkiisu ayaa daayirtiinan in aan wada amartaan oo idaan igaga noqonintii qoqoqka ahayd ee soo garayno inuu tan soo farnay aan ku dheereeyay aad iyo aad oo mahadsan tihiin hambalyo ifi aakhira wanaagsan oo samada jeenaya wasalaamu calaykum waraxmatullaahi intaasi daawadeel waxaan ku soo gabagabeynaynaa barnaamijkaasi kooban aynu ku eegaynay nuxurka khudbadda madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland uu ka jeediyay jaamacadda Camuud ee xarunta gobolka Awdal magaalada madaxdiisa Buurmaa